magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta waxaa laga furay maqaaxi cunto oo heer caalami ah isla markaasina si casri ah loo soo agaasimay maqaaxidan ayaa waxa iska leh muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ahmed Maxamed Barre oo ka mid ah jaaliyadda Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ahna ganacsade aad loo yaqaano ayaa hindisay maqaaxi casri ah oo ay cid walba wax ka cuni doonto maqaaxidan ayaa xariga waxa ka jiray murashaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire iyo qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta waxaana sidoo kale halkaasi ka soo qayb galay ganacsato aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya furashada macdanka ama maqaaxidan cuntada ah ee laga furayo Dubai maqaaxidan ayaa u shaqeyn doonta mid casri ah isla markaasina ajnabiga dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ku nool ay wax ka cuni doonaan iyo sidoo kalena ay Soomaalidu wax ka cuni doonto maqaaxidan ayaa waxa ka shaqeynaya ajnabi iyo Soomaali iyadoo ay maqaaxidan tahay mid si heer sare loo agaasimay bilicna loo sameeyay maqaaxidan ayaa waxay sameyn doontaa cuntooyin kala duwan sida kuwa Carabta Afghanida Pakistanta Soomaalida iyadoo maqaaxidanina ay tahay maqaaxi heer caalami ah isla markaasina u ganacsadahan hindisay si ay dadka kale uga faa'iideystaan waraxmatullaahi wa barakaatuhu walaalayaal mudan iyo mudan murwayn waxaa sharaf weyn oo ballaaran noo ah inaad nagala soo qaybgashaan kulanadeena munaasabadeena qaaliga lagu furayo cuntooyinkan caalamiga ah restaurantigan baarakallahu waan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo waa hotel soomaaliyeed oo hotel international ah oo hotel ugu horreeyey hotelkan la furayo lelo casra imaantay waxaana leeyahay ganacsatada soo diyaarisay oo furatay halkan maantay baarakallahu fiikum baan leenahay ilaahay idin barakeeyo waa wax weyaan horumar la gaaray weye maanta in halkan soomaal ka furato hotel noocaa kaleeta muddo maaragtay joognay wadankan ku qorahay maanta ugu horeysaan u malaynaya kanoo kale laga furo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa aad iyo aad baan uga mahadcelinaya waxaan leenahay ilaahay idiin barakeeyo horumar la gaaray weye waa mahadsantay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kuti farxad weyn bay utahay inaan ka soo qayb galo furitaanka maqaayadan maqaayadan oo ah maqaayad caalami ah soomaalidu badanaa maqaayadooda waxa u badan yihiin community business oo ah iyaga oo inay wax iska cunaan laakiin maqaayadan waa maqaayad caalami ah oo loogu talagalay ummadoo dhan inay wax ka cunto waa ku faraxsannahay jid fiican bay ku taallaa meel wanaagsan bay ku taallaa marka ilaahay baaragtay qoladii furatay oo ganacsatada soomaalida ilaahay uu barkay aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qabgalno maqaayadan cusub ka duwan maqaayadihii aan hore u arki jirnay runtiina waxa weeye waxaa kaga noqotay ganacsiga soomaaliga inuu horumar fara badan sameeyey oo ay ugu talagaleen inuu riski noocaan oo kale ah uu qofkii maalgelin ku sameeyo maqaayad uusan ugu talagalin communitygiisa keliga laakiin ugu talagalay inuu ummadoo dhan wax ka cunto soomaalida riskigaas ma aysan geli jirin marka hore soo lacag fara badan noocaa ah ma aysan gelin jirin ma arkno maqaayad noocaan oo kale ah sababtu waxay ka baqayaan inay ku khasaaraan laakiin waxaa la wadaa ganacsiga soomaalida iyo nimankii ganacsada soomaalida inay horumar sameeyaan ay ku talagaleen inay lacagtooda ay maarufun ay ku sameeyaan ganacsi ay iska ogeyn waxaa ugu soo bixi doono oo aysan community keliya u gaar u ahayn ee u gaar u tahay ummaddaasuna inay wax ku cunto ma sha allah serviceka meesha quruxdeeda ya waa u baahnay maqaayad saana hadaan soomaali community dubai nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan meel dadka lagu casili karo qurux badan la fariisto waxaan leenahay mabruuk axmed aad buu ugu mahadsan yahay I said, I like Somali food, no? I tried kapsa before. And, fish, Bukhari rice is amazing, mashallah. And I am hired the Somalia, all over for in Hala, Pasina, Dubai. Mabruk Banglan, hi, mashallah, and I'm Han, mashallah, Mabruk. Thank you. Humble you, humble you. waa soo dhaweynaynaa maasha allah mabruuk baan leenahay maqaaxidan jaaliyadda waa ka dhignay maqaaxi international oo cunno walba laga helaayo aad baan usoo dhaweynaynaa aad baan ugu mahadcelinaynaa intii ka soo shaqaysay aad bayn u mahadsan yihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan aad ugu
hambalyeeyay Axmed Maxamed Barre iyo Ruuyin Kamaanta isugu yimid halka kala sharaftan iyo duca badanna waa soo jeedin doonaa insha Allah in mashruucaan uu fulismo oo mid fiican oo wax laga helo. Isku soo wada duuba maqaaxidan ayaa mid casriya oo markii ugu horeysay laga dhiso dalkan isu tagay Imaaraadka Carabta, iyadoo maqaaxidan ay tahay mid casriya isla markaasina loogu talagalay cid kasta oo doonaysa cunto inay ka hesho. Maqaaxidan ayaa cuntooyinka kala duwan ee caalamka laga cuno laga helaya, waxaana ay tahay mid ka duwan maqaaxiyihii hore ee ay Soomaalidu ay ka samaysan jirtay dalkan isu tagay Imaaraadka Carabta. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, SBC, Dubai.